iyadoo guud ahaanba geyga Soomaalidu degto ay ka jirto abaar baahsani gaar ahaan gobolada bariga Somaliland ayaa waxay soo taraya gurmadka loo fidinayo dadka abaaruhu saameeyeen ee diifta iyo daryeel la'aanta la dhacaya deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer haddaba ururka lagu magacaabo Maxamuud Axmed Cali Foundation ayaa deeq biyo ah oo ka kooban 3 booyadood gaarsiiyay degmada Duruqsi oo ka tirsan gobolka Togdheer kuwaasi oo ugu talagalay dadka jilicsan ee abaartu ku dhufatay waxaana deeqdaasi kala wareegay dadka ku dhaqan degmada Duruqsi iyagoo u mahad celiyay ururka Maxamuud Axmed Cali Foundation isla markaasina sheegay in la soo gaarsiiyay waqtigii ay ugu baahida badnaayeen waxaana kamid ah hadaladoodii waxaanu kala mahadnaqaynaa mu'asasada Maxamuud Axmed Cali nagu caawisay biyaha anagoo waqti caadi ah oo baahidaydu taagantay ay noo keentay waanu u mahadnaqaynaa iyaga iyo cidii kale laga caawisba abaarta jilalada waxa weeye ma hayno waqtigii xilliga roobka lagu waana saacadihii ay anaga noogu dibada keenayahay noogu adkayd xaaladdeedu waxay maraysaa 100% Allah subhanahu wa ta'ala ayaa baahida qaadi kara anigoo ku hadlaya magaca odayaasha degmada inta ka cabta ceelka imika biyo barkada biyo ku shubaysaan magacoodana ku hadlaya waxaanu mahadnaq u soo jeedinaynaa deeqda biyaha ee nooga timi Maxamuud Axmed Cali Foundation waxaanu leenahay biyahaas waxay maanta nagala soo kulmeen kaalin aad iyo aad u qiimo badan waayo dad iyo duuyo oo biyaha nu waraadnay weeye hay'adda Maxamuud Axmed Cali Foundation anu aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa deeqdana la soo gaadhay waxaan u mahadnaqaynaa Maxamuud Axmed Cali inay noo soo kordhiyaan waan doonaynaa waqtiguna waa nagu adag yahay ilaahay baan qaadi kara baahida 3 booyadood oo ay noo soo dirtay Maxamuud Axmed Cali Foundation oo hay'adaas oo nagala soo kulantay maanta meel wacan annagoo surmiya annagoo tii dambaysay annagoo doontu nala degtay meel wanaagsan nagala soo kulantay ayaan idinku hoos taaganay dadkan abaaruhu saameeyeen ayaa u baahan in gargaar degdeg ah la soo gaaro waa Muuse Axmed Jaamac telefishinka Africa Cable Burco